حشقنا هذا وما هذا إلا عيدك أسوء كان يوين كسوء لامي يكون جري لاتي أفرسع والب أو قلبي جب سنة أو نيج جب سنة والله هذا أسوء دينا مدحين حشق بقول كي بقول هذا وما صنت الله ياي أنا أصحابتي إذا بدنا أكون جري بقول كي بقول أنت علم أنا ما صوت بقولك يعني بقول كي بقول رجلينا عام أمسون بدل دونان ساعده إنه وإذا تأيي هاد كجدال مركي عطوك يبوه الريح إذا ما ديكو مقنع دلك إريتريا ديب أي كجسو دكتين جديد ديارة ده أدنى حد المقدشو سيدو ورباهين تكشيغي وزير كالدفاع حكومة الصومالية عبد القادر محمد جامع أصي شيء ديبو سونا قشاد عيدا كان أياه وحي فرحد وين كو أبورتي والديتي أي كمقنعين كدواد أفر سنو إسلام كان توبر ومقنعين بدها دلك إريتريا iyadoo dhinaca kale maqnaashiyaha ciidankan oo ku dhawaad 4 sano ka maqnaa gudaha dalka ay walwal badan ku heystay waalidintii ay ka maqnaayeen balse imika la soo wariyay in farxad badan ay dareemayaan asay sheekh qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan bisho waa la dhex qaadmay mikrofoonka codbaahiyaha CBA ayaa aragtiye kala duwan ka dhintay dib u soo noqoshada ciidanka ku maqnaa dalka Eritrea qaarkood ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin dib u soo noqoshada ciidanka halka qaarkood ay tibaaxeen in siyaasiin uu ka mid ahaa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololeeyay in ciidankaasi lagu laayay dagaaladii ka dhacay gudaha dalkaasi Itoobiya aragtida iyada gaarka ah hadii aan ka dhiibto Soomaalinta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo celiyay ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka ee ku maqnaa dalka Eritrea waxaan u arkaa inay tahay guul u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed sidoo kale qoysas ay ka maqnaayeen ciidamadaas marka aad baan uga mahadcelinayaa talaabadaas ee qaaday dawladda ugu sareeya hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi waxaan aaminsanahay ciidamadan hadda joogo inaan uga maarmi karno Amison maadaama Amison ay yihiin macnaha admis ay walaalihiin yihiin ee DPDF xabaar nala soo qabsadeen marka hadda waxaan jeclaan lahaa horta in booskooda ay nimankaas igeli karaan maadaama hadda gobollo badan ay dawladda ay ku sii fideyso marka waxaan jeclaan lahaa in meelahaas lagu bixiyo horta ciidanka maanta dad ehelaya qaraabada iyo macnaha waa ku buuxeen laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan is aragno anaga caafimaad qabno maadaama ay imaadeen ayaga laba qabo waxaan rajaynayaa ayaga caafimaad qabo anaga war maanta caafimaad qabno anaga maanta si wadajir ah iskooda aragnaa rajaynayaa arda waa war suuqad waay waa imi aad waa arkay waa wala wada keenay wadan ay jireen waxaad wax laga soo tagi waay ilmi hadda yimaadeen ilaahay soo aruuriyo toobada soo dhameystaan aan ka rajaynaynaa kiyo mustaqbal kooda ku xutar lahayn ilaahay ka dhiga doona Cabdiqaadir CBA TV Muqdisho.